Komishanka doorashooyinka qaranka ee Jamhuuriyadda Soomaaliland ay weheliyeen xubno ka mid ah saxaabta qaranka iyo sidoo kale guddiga anshaxa ee komishanka doorashooyinka ayaa maanta ku dhawaaqay inay soo gabagabeeyeen wajigii hore ee qaadashada kaarka cod bixinta. Waxaanu joognaa jaamacadda magaalada Burco, Burco University, halkaas oo aanu hawlaha aanu ka wadnay ilaa iyo intii kaar qaybintuba ay bilaabatay. Komishanarada iyo wakiilada xisbigu waxay u kala baxeen goobaha ay ka socotay kaar qaybintu xagga bari iyo xagga galbeedka. Laba tiim oo ayaan isu qaybinay. Marka waxaanu soo eegnay goobihii sidii kaar qaybintu uga socotay min Oodweyne ilaa Buuhoodle intii aanu ka gaadhnay. Marka dabadeed waxaanu soo aragnay sida hawshu uga socotay iyo nabadgelyadu iyo xaaladdu sidee ahayd. Waxaanu soo aragnay ardaydii oo si fiican u shaqaynaysa, dadkii oo la shaqaynaya, kaarkii oo la qaadanayo. Taasi aan runtii komishanka hadda aanu aad ugu farxnay. Ugu soo xorooday goobihii yilay magaalada Burco oo ahaa 15 goobood. 15 goobood shaqaalihii iyo kaararkii wixii soo haray si nabadgelyaabi xal nagu soo hoydeen waa laga tirsaday. Hadda imanka dib u habeen baa lagu samaynayaa. Waxaa la rajaynayaa sida jadwalku sheegayo in Isniinta haddii Alla yidhi aroornimada 7 aroornimo goobo mucayana oo loo xadeeyey magaalada ah in haddii Alla yidhi kaararka wixii soo haray la dhigi doono. Waxaan u qaybinay 2 qaybood baan u qaybinay, qaybi intii magaalada Tilebe ahayd, qaybina waa qaybihii kasoo xorooday dabadaha degmada Burco kasoo xorooday. Marka degmada Burco dabadaheeda ama tuulooyinkii dabadaha ee magaalada ka baxsanaa iyaga goob baanu isugu wada keenay. Waxaan isugu wada geenay dhammaantood oo kaararkoodi la dhigaya dugsiga Cabdalla Nuuri ayaa la dhigaya. Waxaan u qaybinay 14 baan u qaybinay goobood, ayaan u qaybinay kaararkii magaalada yilay 15 ahaa. 14 goobood 3 goobood waa IDB, waa dabadaha magaalada oo waxa weeyaan Koosaar iyo Cali Xuseen iyo Aadan Sareebaan. Kuwaasu mid walba halkiidii unbaa la dhigay. Wixii kaar soo haray goobtii hore uga shaqaynayeen ayaa la dhigayaa insha allahu, oo 14 casho loogu hagaagayaa. Kuwii magaalada intii soo hadhay ee 12 ahayd 11 goobood ayaan u qaybinay, 11 goobodna halkan baanu ka sheeganaa insha allahu tacaala. Waxaa ka mid ah khayriyadda waa la dhigayaa, Sheikh Yuusuf waa la dhigayaa, dugsiga Togdheer waa la dhigayaa, kubadda cagta waa la dhigayaa, dugsiga Sheekh Ibraahim waa la dhigayaa, bacadlaha bariga waa la dhigayaa, geerashka ilmaha xirsi waa la dhigayaa, dugsiga Women's Clubka waa la dhigayaa, tuurta waa la dhigayaa, dugsiga Khasabka waa la dhigayaa, Sooyaal. Aba marka la yimaado goobta ayaa la arkayaa inta goobooda goobta la isugu ururiyey baanar ay ku qoran yihiin ayaa lagu dhajinayaa haddii la yidhi, oo dadku ay kala socon doonaan. Hagayaalla way ugu iman doonaan cid hagta oo u sheegta haddii la yidhi qofkaasu markuu sheego kaarkiisa. Geesta kale mas-uuliyiin ka socotay xisbiyada qaranka iyo guddiga anshaxa ee komishanka ayaa bogaadiyay komishanka doorashooyinka qaranka sida ay u soo dhameeyeen wejigii hore, iyagoo bulshada ugu baaqay inay ka faa'iidaystaan wejiga labaad ee qaadashada kaarka cod bixinta. Ku baraarujinayaa dadka in haddii 5 maalmoodii hore ay awoodi waayeen ama laga khalkhaliyey ama culays laga saaray in ay fursadda dambe 14 maalmood ay u soo doontaan goobihii loogu talagalay. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay in si fiican ay hawshaasu ay u qabsoontay labada xisbi ee wadani iyo kulmiya. Labadu waxay qayb weyn ka qaateen sidii dadweynaha loo wacyigelin lahaa, loogu jawaabin lahaa inay kaararkooda qaataan. Shaqada ay u marayeen meeshana taas ay ahayd. Waxaa kale oo mahadle dhammaan cid kasta oo ku caawisay muruq iyo maalba, iyadoo aynaan kala soocaynin hadday ciidamada yihiin, hadday shaqaalaha jaamacadaha yihiin, iyo haddii ay yihiin dadweynaha iyagoo tabaalaysan ku caawinayay ama ku dadaalayay inay soo qaataan kaararkoodii
يا دمان عتك الصفا كا قيب قاعدة طيبة وإلهي مهدي مردي فيس كي كوباد إكار قاعدة شدو حالي إنوصو حرمي فيس كي لبعدنا دقموين كقار ما أنت ديبو قبل عبمي وإلهي مهدي سيادو ونحكسن أي رونتي أرنتاسو محمد حسين إسماعيل محمد موتو أريال تي في مقالة برعو.